الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جود هانو مدى الإسلام كاه كاره هانو مدى غير سومالي لان ملو البيتشوغان وحنكو سلام يا سلامة الإسلام كاه واني دو النعيمة دي اللي حقه ويدي كلا صحة اللي مقادة هرقيسة وحيقوك اللي في عاوينا هالكا سوف عرستو ورباهين تان الله الله نحشيس كي شالي طالي عان شروع دا دالك وافق سنين قولها قورتدو اي كوان سيحيين حوغة kulihii baarlamaanka xildhibaanadii diiday gacanta loola tagay lagu dilay meesha dhexdeedii xasaanadii iyo wata xabsi la dhigay arrintaasi oo runtii ahayd arrin aad iyo aad u xun wasiirka madaxtooyada intuu soo istaaga miidiyaha dagaal inagu gubaabiyo uu ina idhaahdo sunni baynu nahay oo waxaynu ka qaybgelaynaa dagaalka shiicada iyo sunniga u dhexeeya anigu qalad baan u arkaa shiicana dagaalinama dhex marin meel aynu isku dilayna ma jirto suniyiintana maslaxada kale iyo dana gaara iyo dagaal iyaga ka dhexeeyaba isku haystaan inaynu qayb ka noqonona runtii anigu waxaan u arkaa inay ahayd talayari arrintaana waxaan dadka reer somalilan qodobka labaadeen ka hadlaya waxay tahay in dantii guud ay ummaddu lahayd maalin walba meel maxaan ku dhahdaa ee laga dayo in la iibiyo oo xaqulqalin iyo maxaan ku dhahdaa ay dilaalnimo iyo dana gaara iyo rag maxaan ku dhahdaa ay ku tijaaraan xoolihii ummadda ay ku noqdaan waxa weeyaan arrin qalada waad ogtihidiin shalay tole waxaad taagnayd haamihii shidaalka waxaad taagnayd maxaan ku dhahdaa dekadii maanta waxay marisaa airbotki waxaad taagnayd maxaan ku dhahdaa daraatole gandi librarigii ay dhalinyarada iyo caruurteen wax ku akhrisanaysay wax ka kororsanayeen waxaa taagan maxaan ku dhahdaa ee maanta womanis clabkii in meel kasta laga xishoon waayo oo meel kasta faraha la geliyo anigu waxaan u arkaa inaynu innagu haddaynu shacabkii nahay aynu dowladdaa jirta u seeta dheeraynay oo inaga laynaga arkay waxa weeye dowlad dimuqraasiya baynu nahay waxaynu ku kursiga ku saaray madaxweyne qof iyo cod oo codkeennii ayuu ku koray uu awooddaas iyo maxaan ku dhahdaa inay maanta niman yararoo ka hooseeya ay dalkii ku baabiyaan ay ku dilaalaan ay xoolihii ummadda keli ku qaataan ay awoodda uu ku helay madaxweyne siinaaya dowladdiisu waxay ahayd inaynu inagu u codaynay oynu kursiga saarnay sidii aynu ugu codaynay aynu kursiga u geynay waa inaynu noqonaa bulsho la xisaabtanta oo soo fadhiisaysa oo awood leh oo isku soo bax ballaadhan samayn karta oo dareenkooda iyo shucuubtooda muujin karta oo la xisaabtami karta dowladdii waxaan berri toole haddii ilaahay naftii inoo daaya aan ku baaqayaa mudaharaad salmiya oo aynu ku muujinayna dareenkeenna iyo shucuubteenna ayaan ugu baaqayaa gobol kasta oo somalilana iyo degmo kasta oo somalilana inaan isku soo bax ballaadhan aynu samayno inaynu dalkeenna badbaadino in maxaan ku dhahdaaye maalinkaa maanta caruurteennii ay shaqo la-aan guryaha inoo dhex jiifto oo 22 sannadood inan kasta oo lagu soo tabcayay markuu jaamacad ka baxay halkii uu taagnaa maanta uu waalidkiisa iyo naftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa waxtar lahaa inuu weli baalashkii iyo koobkii shaaxa ahaa uu weydiinayo waalidkii intaasoo barbaariyay intaasoo leekaysiiyey rag gaar ahina ay tijaar ku noqdaan xoolihii ummadda oy akownadiiyo jeebabkaba ka buuxsadaan waxaan u arkaa qalad inagu aynu galay aynu xisaabina dowladda aynu isku soo bax ballaadhan muujino aynu shucuubteen iyo dareenkeenna soo bandhigno arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay inaan madaxweynaha halkan aan uga gudbiyo fariin mudane madaxweyne waxaa tahay nin taariikh weyn dalkan ku leh oo dadkiisu jecel yihiin ixtiraam baan ku haynaa mudane madaxweyne ixtiraam baan ku haynaa anoo ka mid ahaa dadkii habeen iyo maalin u tagnaa sidaad kursigaa u fuuli lahayd oo ka mid ahaa dadkii codka ku siiyey ee habeen iyo maalin ahaa garbahaada waxaanu soo luugnay mudane madaxweyne sida ay dowladdaadu wax u wato haddii mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay inama yaryar oo xaqulqalin iyo dilaal arrinkoodu dhaafila yahay iyo dhulkii maxaan ku dhahdaa iyo hantidii ummadda ay wada lahayd ee maalinba meel ay iibiyaan
adaa ka masuulo meesha keensaday mudana madaxweynaha waxaan kuugu baaqayna inaad arrimaha dalka ka socda aad wax ka qabatid oo heshiisyo aan la garanaynin oon sharci ahayn oon shuruucdii dalka waafaqsanayn adiga oo fadhiyayn oo xaaraana in adiga oo fadhiya hortaadii lagu loogu codeeyo oo wax la codaynaya iyo wax la diidaya dadka ay kala garan waayaan oo heshiis rasmi aanu ahayn waxani mudane madaxweyne shacabkaagu waxay kaaga fadhiyaan inaad arrimaha dib u gashid oo arrimaha dib aad u eegtid nin taariikhu in dalka kulabaa tahay taariikhdaadii wanaagsanayd yaanay boog madow ku noqonayn arrimahan iminka socda ee xasaasiga ah ee dalka ka taagan oo dowladdaadii oo muddo dhaaftay oo waqtigii doorashada laydinku tala galay idin dhaaftay oo constitutionka dastuurka soomaalilandna uu sheegayo dowladdii inaanay heshiis inaanay geli karin waqtiga ay marka ay taagan tahay waqtiyadan oo kale mudane madaxweyneyaan shaarka dowladda iyo awoodahaaga yaan loo adeegsanin xoolaha ummadda ee adigaa ka mas-uula adigay shacabku ku doorteen arrimahan dhacaya mudane madaxweyne dhagow yeelo hana noqonin adigoo taariikhda wanaagsan madaxweyne siiraaya adigoo taariikhda wanaagsan dalka ku leh oo dadkaagu ku jecel yahay ha noqonin ninkii boqolka intuu soo soomay bakhtiga ku afuray shacabka reer soomaaliland waxaan ugu baaqayaa oon mar labaad ugu baaqayaa oo aan mar kale ugu baaqayaa in ay dareenkooda iyo shucuubtooda muujiyaan oo beritoolo la isku soo baxo oo la iskugu yimaado madaxtooyada horteeda oo gobollada iyo degmooyinka inta joogtaana ay dareenkooda iyo shucuubtooda muujiyaan isku soo bax ballaaran sameeyaan waxaynu u dul qaadan karayna maaha in inamo yaryari ay hantidii dowladda ka tijaaraan ay daara cadcad oo fooqiyaa ku jiraan gawaadhi laba boqol oo kun iyo boqol kun taaganna ay wataan xoolihii ummaddana ay tahay oo meelay ka keeneen aanay jirin dadka reer soomaalilandna ay abaara iyo gaajo u dhimanayaan oo dariiqada ay ku dhimanayaan kuwoodii magaalada joogayna ay jiraan reero saddexda waqti oo isku xiga aan guryahooda lagu wada karin ilaahay subxaana wa tacaala sikada wuxuu soo ragay inaanu kan baahnin xoolahaaga aanu kugu qabsan oonu kugu eegin sakada waxa loo yidhi xoolihiina ka bixiya oo dadka masaakiinta wax siiya saas weeyaan haddii aanay jirin cadaaladii nabadina ma jirayso nabadda aynu maanta ku faanayna aynu dunida u sheegayna aynu haysan waxa weeyaan wadamada carabta iyo dagaalada carabta ka socdaa waxay ka kaceen inaan yaroo waddankii uu ku dhashay uu ku koray uu wax ku bartay shaqo ka waayey oo miis yar intuu meel dhigtay miiskii loo dayn waayey oo intay booliisku yimaadeen ay ka laageen suuqa bartankiisu isku gubay dagaalada iyo maxaan ku dhahdaa ee guga carabtae socdaa halkaasa iyo kacdanadaas ay ka dilaaceen haddii aynaan cadaalad darada iyo dulmiga maanta jira aynaan hoos u eegina waxaa ka kici doona dalkeenna kacdoonno ay damintoodu inagu adkaadaan dadka reer soomaaliland waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba berri toole haddii ilaahay nafta inoo daayo anaa idin hor kacaaya anigaa idinku horeynaaya anigaa hantida ummadda baajinteeda ugu horeynaaye isku soo bax ballaaran sameeyo oo waa inoo beri haddii ilaahay nafta inoo daayo.